annaga marka mana qasbi kartid mana aqbalayno wax soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro madaxweyne laftagareen oo go-aan culus ku dhawaaqay xilli uu taageero ka helay madaxweyne farmaajo villa somaaliya oo fashilantay in ay ee ka adkaato laftagareen qorshihii madaxweyne xasan sheekh ee baydhaba oo fashilmay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasada ee dalka ayaan saaxibayaal warkan ku falanqayn doona qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ku horreyneh madaxweyne laftagareen ayaa go-aano culus ku dhawaaqay xilli uu taageero ka helay madaxweyne farmaajo iyo tiimkii nabad iyo nolol markanna waxay ka dhigan tahay in ay soo gabagabowday rajadii iyo hamigii dambuljadiid ay ka lahaayeen koonfur galbeed isla markaana madaxweyne cabdicaziis uu u muuqdo in uu u xuufsiibanayo hogaamiye siyaasadeed oo beelaha diglii mirifla ah sida laga dheehan karaba hadallada kulul ee kasoo baxaya madaxtooyadiisa iyo go-aanada masiiriga ah ee uu qaadanayo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa la xaqiijiyey markan in uu qaatay go-aano adag oo ka dhanaa dowladda madaxweyne xasheekh maxamuud kadib taageero uu ka helay farmaajo waxaana tiimkii hore ee nabadii nolol ay ka dalbadeen laftagareen in uu si deg dega siyaasad ahaan isugu diyaariyo doorashada maamulka haddii kale uu noqon doono ee mid gebi ahaan meesha ka baxa marka la fiiriyo duulaanka iyo hujuumka siyaasadeed ee xilligan kusoo wajahan laftagareen ayaa markan qaatay go-aanka ah in doorasho uu geliyo maamulkiisa isagoo gebi ahaanba iska diiday wadahadaladii iyo rajadii kooxda villa somaaliya joogtay ay ka lahaayeen in lafta gareen la gacmo qabto oo uusan wax doorasho ah qaban arrintan waxa ay cuuryaaminaysaa dhammaan tallaabooyinkii madaxweyne xassheekh waxayna u muuqataa in maxamed cabdulaahi farmaajo iyo tiimkii horeee nabaddii nolol ay si weyn uga shaqaynayaan ayaha siyaasadda lafta gareen iyo inuu sii maamulo deegaanada maamulkaasi siyaasigan lafta gareen ayaa loo arkaa inuu yahay shaksiga xilligan ugu saameynta badan beelaha digliye mirifleh wuxuuna markan isku bedelayaa hogaamiyey beeleeda saameyn ku dhexleh deegaanadiisa sida ka muuqata si lamid a sidii dani uu sameeyey markii isaga iyo xasan ay isqabteen nabadii nolol oo hadda saameyn siyaasadeed oo weyn ku leh deegaanada koonfur galbeed isla markaana maamulkaasi uu yahay halka ee lagu kala hardamo markala joogo siyaasadda federaalka waxay u muuqataa in saamayn togan iyo mid taban arrintan ay ku yeelan doonto dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta ah balse farmaajo iyo kuuxdiisa ayaa markan si fudud uga faa'iidaysanaya dhiigga cusub ee lafta gareen uu ku abuuray deegaanada maamulkiisa iyo saameynta xooggan ee xilligan uu la soo baxay taas oo araxda goysay qorshihii siyaasadeed ee kooxda billa soomaaliya joogta madaxweyne xasanna waxay u muuqataa in uusan wax qorasho ah iyo xal siyaasadeedba u heynin dagaalka uu la galay lafta gareen maantana uu ka shalaynayo in koonfur galbeed gacantiisa ay ka baxdo madaxweyne xasheekh maxamuud ayaa hadda ee qaaday tallaabooyin dagaal iyo nabadba ah si uu lafta gareen usoo gacan geliyo hase yeeshee madaxweyne xasan laba ueh midkood ayaa laga filayey laakiin tallaabooyinka isburinaya ee maamulkiisu waxay shaki xoogleh ku sii abuureen lafta gareen xasan sheekh haddii lafta gareen u nabad ka rabo ma ahayn inuu mucaaradkiisa u yeerto haddii uu dagaal rabana ma ahayn inuu sheekhaadan madoobe fariin nabadeed u dhiibo oo baydhabaa xalka ay dejiso tani waa caddaynta sida madaxweynaha ugu sugan yahay xaalad siyaasadeed oo aan fadhin kulankii ee uh, dhowaan ula qaatay siyaasiyiinta mucaradkare konfurka badn wuxuu abuuray jawi ah in lafta gareen isku diyaariyo doorasho deg deg ah uh, oo uu geliyo maamulkiisa islamarkaana gacanta deegaanadiisa aysan ka bixin haddii kale villa somaaliya ay ka adeegan doonto hadda in e uh, xogta ee uh, labada dhinac uh, ee laga helayo ay muujinayaan in lasii kala fogaanayo waxay ka dhigan tahay inuu fashilio madhaleys noqday dhammaan waxqabadkii siyaasadeed ee madaxweyne xasan iyo hanaankiisii ku aadanaa doorasho qof iyo cod madaxweyne xasan sheekh waxaa la sheegaa in uu fasaxay dhaqdhaqaaq siyaasadeed rero <gunters> koonfur galbeed ah sida ay inay tegi karaan baydhaba iyo in deegaanada kale maamulka ole laga bilaabi karo taas oo ah barbillooga dagaalka siyaasadeed ee villa soomaaliya iyo in koonfur galbeed ay gelinayso marxalad doorasho si lafta gareen gebi ahaan meesha looga tuuro midna waa in nuuxaas sheekh ku yihi mucaalidka koonfur galbeed shirka soo socdae golaha wadashiga qaranka waxaan ka cilaamin doonaa doorasho degdeg ah oo la geliyo deegaanada idikuna taga baydhabo iyo deegaanada kale oo bilaaba ololo doorasho iyo qalqalgelinta lafta gareen waana sababta keentay in cabdilcasiis uu dabada la galo farmaajo iyo nabadii nolol islamarkaana hadda uu isagu u xubsiibanayo axsaab siyaasadeed iyo in deegaanadiisu uu toos u maamulo markii labaad kalfadhiga maamulka koonfur galbeed soomaaliya mar haddii xas sheekh degdeg eh ugu yeertay mucaaradkii reer koonfur galbeed ayishayeen lafta gareen isagoo ugu jawaabaya ma cadda sida inta dhiman laysku aamini karo dowladdana waxaa ka muuqata jahwareer inay garan ladahay dariiqa saxda ah oo ay umarayso waxa ay rabto iyo qaabka loo xalin karo mushkiladaha siyaasad ee xilligan taagan dadku u dhow madaxweyne lafta gareen ayaa laga soo xiganayaa inuu kasii carooday labada tallaabo ee madaxweyne xasan uu qaaday ee dhinaca dagaalka taasina ay humaag badan gelin doonto siiwada socoshada labada dhinac iyo in xal siyaasadeed loo helo dhammaanba caqabadaha hortaagan in villada iyo sidoo kale ee baydhaba ay wada shaqeeyaan dhinaca kale hogaamiyaha koonfur galbeed ayaa qaaday tallaabo kaleoo culus kadib markii si weyn uga shakiiyey xubno xilal ka haya deegaanada maamulkiisa si gaara gobolka soo xiga dhanka ee banaadir ee shabeellada hoose madaxweynaha koonfur galbeed ee lafta gareen oo weli xiisad xooggan ee kala dhexeyso o dowladda dhexe ayaa maanta qaaday tallaabo kale wuxuuna kulan deg dega isugu yeeray sanatarada koonfur galbeed oo ku matala ee aqalka sare ee dalkan soomaaliya kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada baydhaba iyada oo laga hadlay arrimo xasaasi a oo ku aadan xaalada xilligan taagan qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne laftagareen ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan diradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin xaalada siyaasadeed ee ka taagan dalka arrimaha ammaanka iyo sidoo kale horumarinta bulshada ku dhaqan koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha koonfur galbeed cabdicaziis xasan maxamed laftagareen ayaa kulan gaara la qaatay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka deegaan doorashadu ay tahay koonfur galbeed madaxweyne lafta gareen iyo xildhibaanada aqalka sare ayaa ka wada hadlay arrimaha taagan ee siyaasadda dalka horumarinta bulshada iyo amniga guud ee deegaanada koonfur galbeed ayaa lagu yihi war-saxafeed kasoo baxay koonfur galbeed soomaaliya dhaq dhaqaaqa aya ay hadda bilaabeen sanatarada kasoo jeeda koonfur galbeed waxa ugu sii horeeyey ee xildhibaanada maamulkaasi ku matala golaha shacabka oo shatan ka mid ay toos u taageereen shacab koonfur galbeed ee u dibadbaxayay ciidamada etoobiya arrimahan ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli maalin ka hor ra-iisal wasaaraha soomaaliya xamse cabdibarre uu booqasho ku tegayay magaalada baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka ee koonfur galbeed halkaas oo uu kulamo kula soo qaatay madaxweynaha maamulka iyo siyaasiyiin kale inta badan kulamada ayaa waxaa looga hadlay xiisda udhexeysa villa soomaaliya iyo koonfur galbeed balse ma jirto natiijo rasmi ah oo laga gaaray wadahadaladaasi waxayna hadda u muuqataa in madaxweyne cabdicaziis uu sii horumarinayo qorshaashii siyaasadeed ee uu ka leeyahay dalka iyo in meel dheer uu isaga soo xiro tiimka ee madaxweyne xassheekh ee markii hore lugta ku walaaqay arrimaha siyaasadda ee dalka iyo in dawladnimadii soomaaliya laga dhigay qabiil iyo in beel gaara ay sheeganayso wadaniyad iyo dowlad jacayl ugu dambeyntiina xiisadda ka dhalatay soomaaliya iyo itoobiya ayay hadda u muuqataa in meel xoogle ay sii gaartay arrintanna ay saameynayso sida la aaminsan yahay dhammaan geedi socodka iyo amniga dawladnimada soomaaliya etoobiya dhankeedu waxa ay sii horumarisay qorshayaasha siyaasadeed ee ka leedahay soomaaliya iyadoo markan la sheegay inay taageerayso maamul goboleeda kasoo horjeeda federaalka si ay ugu yaraan u wiiqdo awoodda siyaasadeed ee kooxda dambuljadiida ugu dambeyntiina qorshihii madaxweyne xassheekh ee baydhaba ayaa hadda fashilmay waxayna markan kooxda dembuljadiidda ka fikirayaan tallaabadii xigta ee la qaadi karo si ugu yaraan biyodhaca hadalka madaxweyne laftagareen meesha looga saaro oo maamulkaas loo geeyo hoggaamiye villa smaaliya awaamirteeda fulin kara ama aan ka hor imaan karin madaxweyne xasan waxaana xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan iclaaminta shirka golaha utashiga qaranka iyo ku dhawaaqisa xilli doorasho iyo marxalad ee deg deg ah oo dalkan ay gelinayaan kooxda villa somaaliya joogta sida xogta la helay ay tilmaamayso saaxiib ayaal waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaalada waddanka nabadgelyo